بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين دا وضياشة قيمها إيقاياها مدن ميلو الباتوكتان عالم كنكتوكتان كتوكتان وحندي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله سبحانه وتعالى ومحض إذن لك نعلنينا المركة لنوكل سيئة تلفيشن كعالمي صومالي سات صوم سات حرونتي وحينو عاوى ان شاء الله قد قلنا برنامج كا دو قبرتين تلفزيون كا او سؤالها يتوابع كجوابان توابان علماء الدين كا سوماليات مول بايتوغان ولا ليل دا وضيال وحنالو توغا فضيلة الشيخ دي تور اثمان علي فارح او كم ده علماء الدين كا ودن كا انجريس كا غارة بامي الرحمة وحنقصو دا ويني فضيلة الشيخ تور برنامج su-aalaha iyo jawaabaha barak allah fiika axmed sheekhana alfaadil kelimadda fatwa ama su-aaluhu wax mar walbaba la yidhahdaa ereyga fatwa waa luqadda carabiga maxay culimadu ay ku qeexaan ama luqoiyiinta ay ku qeexaan ereygan fatwa falitafadal sheekhana alfaahil الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين كلمة فتوى وكلمة عربية وجدد تهي عدين يبيام قرآنك وكوسو أرورتي لغة في عربية معناها معناها قرآنك مركي يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات افتنا افتنا بمعنى بين لنا نوع الدين ويوجدوا نوع افتيمي آه مركة فتوى وحلق وذا آه عدين انقاب آه ك علماد اي كوشيغان ماركي رمان اني قيحان اراغاس نوحي تهي. الاخبار عن الش عن حكم الشرعي على على وجه الالزام لا على وجه الالزام الاخبار عن حكم الشرعي لا على وجه الالزام وإن لشيغو شيء حكمك أو شرعة الإسلام ككليه هي يدو أو سن أهين شيء جدا سو أي سن أهين مدتك قسم قف والبا قسم وقال لي إن هذا وحكى للدوان آه القضاء والفتوى القضاء وحوي حكم كي قادو مركو ردو وقسم إنو رقم لكن فتوتي مركي نكا عالم كالويديو مسألة دينات وأو qofki hadduu rabana wuu qaadana haduu rabana wuu ka tegaa waxay ku xorantahay hadba isaga iyo diinku dhaqankiisu tusaaleahaan sida uu yahay marka fatwadu waa noocaas ujeedadeedu waa cadeyn laakiin oo haddii tusaaleahaan dhakhtarku inta su-aal la weydi uu cadeeyo ama ninka dhaqaaleyahaanku dhaqaaleyaqaanku u cadeeyo arin fatwaa la yiraha luqad ahan laakiin isticmaalka eragan أيا وحكوبة نادي إن لو استعمال حاجة شريعة أو كليئة وجدد تهريفة وذا مركز إن مسألة دينات يوحيا بها كحارا إن أعدى يوقف أقون أوله إن يدون سيداس أرنتاس أعدى أي سنة هين من قف والبقصب كوة لكن قف كاس وحو عدينا حكم كشرعي أرنتا لويدية إلى ذا سيداس أيا اللغة iyo is-afgaradka culimadaba sidaasa fatwada laga wadaa marka alfatwa hadhowita markii ereygaas uu noqonayo eray wadar ah waxaa loo isticmaalaa fataawa iyo waxaa lamidka ah marka ereygaas ujeedadiisu waa sidaas waxayna kamid tahay fatwadu qababka diinta ilaahay dadka loo gaarsiiyo nooc kamida w waa noocyada kala duwan oo dadka diinta lagu gaarsiiyo nooc kamida maashaallah aad iyo aad baad umahadsan tahay fadiilata sheekh doctor cismaan sheekhana waxaan ognahay wax walba shuruuday leeyihiin qofka muftiga ah ama fatwada bixinaya shuruudo ayaa laga doonaya inuu la yimaado marka hore maxaa kamid a shuruudahaas laga doonayo fatwada eqofka fariisanaya booska fatwada oo ka jawaabayo xukunka sharciga ah ee arrimaha la weydiinayo ay leeyihiin booska uu fadhiyaah waa boos aada qaali u ah waa boos weyn waa boos khatar ah sababtoo ah fatwada diineed marki koowaad ilaahay ayaa isagu isagu gacanta ku dhigay isagaa ka jawaabay e su-aalo la qabay isagaa ka jawaabay markii koowaad tusaalehaan qur-aanku wuxuu leeyahay wayastaftuunaka fi nnisaa-i qulillaahu yuftiikum fii hin معناه دتك اي نوع محمد وحي الدين ان احكام تكت على اللغه الدمرك حقوق الدمر كليهن الهي وحي الهي اي يدين عبدين ارنتس معنى السجا الهي اه هو الذي تولى بنفسه ارنكاس السجا كعمت كل سجا نسميه ويستفتونك ولله يفتيكم في الكلاله برك الهي اي, اي اه اها احد ay ku dhammaato inuu wax walba oo diin ah isagu cadday karo markii bani aadamka loo soo dego rasuulka ayaa ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qofka awoodda u lahaa masale kasta oo timaada inuu caddeeyo isagaa awoodaas ka lahaa isagoo helayay isagu waxyi iyo taageero xag rabbi ah isagoo helaya isagaa ahaa booska fatwada isagaa joogay isagaa wixii la weydiiyo oo diin ah ka jawaabi jiray rasuulku markuu dhintay salawaatu llaahi wasalaamu caleyh o la ofsaday waxaa booskiisii galay asxaabtii asxaabtii marka saddex qeybood ay ahaayeen qeyb lagu yaqaan fatwooyinkooda iyo jawaabahooda diinigah inay aada u fara badan yihiin iyo qolo dhexdhexaada iyo qolo aada ay u yaraayeen su-aal jawaab diinadu ay sheegeen markii la weydiiyey kuwa ugu badan ugu faraha badan waxaa kamid ahaa cumar bnu alkhadaab caliyi bni abi aalib cabdullaahi bni mascuud caaisha cabdillaahi ibni cabaas ibna cumar zayd ibnu thaabit inkasta oo u ahaa cabdullahi ibni cabaas qofkii ugu baaxad weynaa xagga fatwooyinka la dhiibayo isaga ahaa marka booskaas kadibna waxaa galay taabiciintii culimadii ka dambeday booskaas marka waxaa iskale qof aqoon buuxida u leh diinta islaamka oo xadiidkii yaqaan tafsiirkii yaqaan luqaddii yaqaan wixii culimmadu ay ku ijmaaceen oisla garteen yaqaan wixii la nasakhay iywwax nasakay yaqaan ujeedadu waxay tahay marka qof isku darsaday dhowr tilmaamood masalada uu rabo inuu ka jawaabo qof dhinac walba ka istaagay oo aqoon buuxdo u leh hadduu rabo diinto dhan iyuusa dhammayn laakiin masaladan wixii qur-aan kusoo arooray wixii xadiid kusoo arooray culmmada islaamku siday ka yiahdeen qof masaladaas ay dhinac walba uga caddahay waa inuu yahay waa inuu yahay qof ka ruun sheegaya ee diintii oo xalaal miirada tusaalan qof waxaa jira aqoontii le laakiin u isticmaalo aqoonta uu leeyahay sida qalab uu ku ugaarsado ama u ku xoola raadsado ama uu madax ku raaligeliyo ama danihiisa uu ku gaaro amauu mansib ku helo iyo darajo dana gaara oo uu leeyahay u adegs waa inuusan qof noocaas ahayn waa inuu yahay qof ka run sheegaya diintii qof aqoon leh midda labaadna saddexaad oo culammada qaar ay ku daraann waxay tahay inuu yahay qof lagu yaqaan ku dhaqmidii diinta oo tusaale ahaan qof ay isku mid tahay markauu dadka dhan la joogo iyo marku dad yar la joogo marku keligiis yahay mrqofwiiisa qarsoonywis aan qarsoonin qofay isku mid yihiin ama isku dhow yihiin inuu yahay oo uusan noqon qof waxa uu sheegayo iyo waxa uu ku dhaqmaayo ay laba kale yihiin waa inuusan ahayn marka fatwada waxaa lagamaarmaan u ah maadaama qofkaas uu saxiixayo xukunkii sharcigahaa oo ilaahay masaladan iyo arrintan u ka rabay maadaama isagu uu sheegayo uu naa-ib iyoio iyo uu beddel ka yahay oo u fadhiyo kursigii rasuulka uu fadhi jiray yo asxaabtii iyo kuwii ka dambeeyey waxaa la rabaa inuuuu shuruudahaas leeyahay oo aqoon dhammaystiran uu tusaalehaan uleeyahay waxa uu ka jawaabay maashaa allah doctor cuhmaan allah subxa ha ku barakeeyo sheekh fatwada noocaas ood ka sheekaysay haddii cilmi la-aan qofkii u fatwoo dhib intay la eg ayo horta keeni kartaa abaalamarintoodda maxay tahay diinta islaamka fatwada sidaan soo sheegnay qofku wuxuu fadhiyaa tusaaleahaan booskii rasuulka uulaha jira salawaatuullahi wasalaamu caleyhi marka inta la weydiiyo masalo u baahan in la bayaamiyo oo la cadeeyo uu xukunkii sharciga ahaa isaga la weydiiyo oo uu ka jawaabo isagoon aqoon u lahayn wuxuu wax u dhimay booskii rasuulka uu fadhi jiray oo weynaa wuxuu noqonaaa qof ilaahay ku been abuurtay إلهي قرآن كيسوح كلي قل إنما ربي قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشرك بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون أفر شيء أي إلهي إزدواردكي علماء ابن القيم أو كلمة لي أي أكل خطر سنين أي إلهي أكل دمري دومري وحلوه حجي فواحشتي دمبيجي دفواشحنا وحلوه وحلو حجي شركي وحلو دوا مرسي وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون إن قفكو وإلهي دينتي سي وحسن أسوأ أقول أولهين ودنبي فلحن آيات القرآن قرآنك إلهي وحكو ليهي يا وعيبيناي مشركين عرفت قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آه الله أذن لكم أم على الله تفترون waxaa leeyahay iyaga waxay rabaan iska aaali wa rabaan iska xaraantinimeysa jiri marka qur-aanku aayadaas waa sheega inay ahaayeen kuwo ilaahay ku been abuurtay oo waxaysan shaqo kulahayn aqoonna ulahayn iska sheegay qofka fatwada isagoon aqoon ulahayn yiraahda xukunka sharcigaha oo arintaanu leedaha waa sidaas oo fatwo iyo jawaab diinad ous aqoon ulahayn bixiya wuxuu kamid noqonaa dadka uu ilahay qur-aanka kuleeyahay ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين كو أخره انت إله الله سوى وح وحي أي مدنايين لسينا أشهاد دي يا ياشي ملائكتي أم علمات إذو حلمات سيدة علمات اه أي هدو بيت كو وكو إله كبان أبورتي وح سن دينتي سكدرين وحنا إسكحالا ليجري وحنا إسكحالا نتنمي يجري أيوهن أقول أولهين qeyb kamidah ay noqonhayaen alaa lacnatullahi cala adalimiin ayaa loogusooloogu gabangabeeyay ayadaas marka waa xaaraan qadcana qofku wuxuusan aqoon ulahayn in uu ilaahay diintiisa ka beensheego rasuulkii ka been sheego waa arin xaaraan qadcana hadduu rasuulka yiri yirina waa si laba laami oo sheekada waa kasii darme وحو نقنا قف رسولك كبا أبورتي من كذب علي متعمدا فليتبوء مقعده من النار معنا ما ماشو نار تكسي قل لهاي بوس كيسي هسي حار معنا هسيد معنا وقدي سنت هاي ماشي ونار تكسي قل لهاي هدو رسولك ويراد نبيك سيدا سيدا صلى الله عليه وسلم عليكم مركوا حاران أقول أولين إن أكجواب حكم كشرع جاه وسيدا سيدا سأوجد يا علماء الإسلام وحعان أهد لقى سؤال بالله سحابتي يكون كدم waxaa caanahayd mark su-aal la weydiiye inuu yiraahdo ma aqaan si sahlan ma aqaan ma garanayo aniga su-aashaan arintaan a weydii jawaabteeda ma aan aqaan wax ceebana maahayn dadkuna waxay qadari jireen qofka wuxuusan aqoon yiraa ma aqaan s waxay ka turjumee qof lagu kalsoonaa karo oo aqoonku hadlayo meeshii ka madmadow ka galo aqoo waayayiranigu ma aqaan waxay ka turjumee qof aamin ah qof aqoon leh qof xalaal miirada qof aan diinta ka beensheegin inuu yahay laakiin waagii dambe waxay dadku u dallaceen markii diintii dano badanu galeen waxaa loo dallacay dad mutacaalimiin la yiraaha dhashay oo ayagoon aqoon u lahayn shaatigii aqoonta iyo fatwadii xirtay kadibna siday rabaan ka yaalay oo ilaa heer qaar ay culammada qaar ka sheekeeyeen mid noocaasa oo wuxuu raba iska sheegi jiray

وحكون أنت في هذه المسألة قولان معنا لما قول علماء تريع يا أنت أنا كجرت ذاتك مرك وابرتين صدق ما لو بقولان يقولها معنا لما الركتيات علماء ذا كجرت سو يقولها ذاتك هو فهمين وحول بينه لي مرك دم باللوق ريال اللي يري يري في الله شكون معنا إلهي مشك يا كتاجن مرك هسه أنت أسهل ما أسون كفيرسون ويرفيه ويرى فيه قولان مرك هير كاس إنه يروح جاران اه ودم بحران اه إن قفقو حسن أقول وح وح الواجب أه وأن أبنان وحكي ليس أبنان إنه يرى ما أقان وحو يقان وكجواب الله أعلم ما شاء الله إن شيخ أتر أثمان جزاك الله خير إيه وحجرته مفتبة سؤال لودي مسألة لودي إيه وكجواب بدك بعلي وحا لو إن فضو داس إيه جواب أي خالد حي قفك وقل لقمي هذا يقنع سيهد قنع سيبكو قلي حضي هيد يهد قور قور بكو سميستي

سيخالدون وجد جواب سنقون ولحين كدي وحاء عدات مردم ب إن قف كان وحي أكوجا نعسناي وحي أجريها أكوجا تاي وحي أكوجا نقم جري وحي الهرك أكوجا نقد جري وحن أني سوي واحد جرب أهين صح. نبي جو حليه صلى الله عليه وسلم عليه سيد كوه حسن حديث أبو داود سوري ولا جسوري ناي أبو هريرة من أفتي بغير علم فإنما إثمه على من أفتح قفكي لا جواب دين الله سيء الله فتوه أيضاً فتوى سلسي مد علمي كوسا ليسن أي سنة هين وحد دم بيجي ذا إسكال قفك وفتوى ذي كانوا مرك وكرها كنا غجري أما وكنا عسجري أما وكنا ولا جري أما وله يقع عبيد جري ذي عدد إني سن وحد سحة هين وحد دم بيو سيرك يا ملك وحد سعدة سلقة بالله وذا حد يسن وحد هين وحد علم ذي وفقسين إني أي أي سن أي حرام قط عنتهاي أما قرانك يحد يسون ذي كسر جري ذي سنة أهين.

marka haddii wuxu ay yihiin tusaalehaan guriyu rib ruba ku gatay culimada usheegtay inay xalaal tahay markii ay ucadaat wax dambia asagu male wixii markaas laga bilaabo saacadda ay u cadaatay ayaa wuuula tashana hadba waxdhan isku xukun maaha culimada ay weydiin w saacadaas ka bilawd u samey lahaa lakin wax dambia oo isaga kasoo gaaraya male kii ufatwoodana waxa waajibku ah inuu ilaaha uga toobad keeno oo u cadeeya wixi ufatwooda inay ahaayeen wax aan cilmi ku saleysnayn maasha la jasaka allahu khayr shekhan alfadil mm, sheekh shuruudihii wanaagsanaad ka soo sheekeysay iyo caalamkii muftigii wixii waa la isla helay laakiin dhibka waxa weeye laba fad waa jirta labadii waa laba muxuu ahaay mufti laakiin fadwoyinka waa kala duganyihii qofkii marka bini aadanka ahaa seeb buu labadaa fadwa u kala saarayaa seeb buu ku kalsoonaanayaa seeb buu halkeydii uga tegayaa fadal sheekh qofka muftiga ah oo dadka u cadeynaya diintooda waa qof muhiim u ah bulsho kasta fatwadu muhiim qof mufti ah oo u kala cadeeya xalaasha iyo xaaraanta inay bulshadu hesho waa wax lagama maarmaan marka hore ay tahay qofkaasu oo diinta u cadeynayo dadka waa qof dadka uga muhiimsan cuntada iyo cabitaanka waa qof in isaga la adeeco oo warkiisa la dhageystaa qof kasta oo kale ay ka waajibsan tahay marka laga reebo sabnebigii iyo dadkii isagu diinta kasoo qaatay marka laga reebo dadka kale o dhan marka loo fiiriyo isaga ayaa in warkiisa la qaata ay waajibtahay qofka noocaasa maadaama muhiim aada iyo aada uu u yahay ayaa xataa culamada qaar waxay yidaahdeen مجالدي أما دولكي لجوايو قف استاهلة إنه مفتي النقطة ودتك وعدي حلاش يا حرانت وكل عدي وحل أقولي هاي وحل أقولين هدي مجالدي حتى لجوايو حيرات المحاجج وقركوت إن لجها جرو قف وكقحه وقحه ملك له وكهل كرواجة سد وحل جيا وإنترنت مجرن وعلماء كل حرير كرو مركا قف كي نوع عاسها ويجهر وحل يقاني أنت بدن أبض نت سببته dadka diintooda ayay waayay uga taxaddar badnaayeen adduunyadooda macnaa wax alla wixi diintooda la xiriira iyo dadka diintooda yaqaan ayaa aada loo qiimay jiray aada looga warqabay la kala yiqiin siday ukala garaado badan yihiin siday ukala aqoon badan yihiin sida ay ukala aaminsan yihiin wax la yaqaana waagii hore aheed oo aad sida hadda ay wuxu yihiin oo kalema ahayn marka sida adduunyada hadda qofka hadu u baahdo dhakhtar ku takhasusay

qof kasta oo salaada dujiya oo mufti iska yahay qof walba oo muxaadareeya oo mufti iska yahay insaas dadkuba kale aqoon dhici karta sidee markaku garan kara qofu qofka waxaa waajibku ah inuu ka taxadaro oo uu weydiiyo dadka ama isagu raadsado qofka uu su-aashaan weydiinah ma yahay qof astaahila inuu weydiiyo hadday usoo baxdo isaga aqoontiisi loogu sheego qof fiican inuuya loo sheego asagu ma ogaa karo baadinka hoose

ma u bahan tahay daliil markaan utegay nin muftiya ama gabadhay utegeyso gabadh muxuu ahay fadwadii taqaana wixii ka jawaabeysa qofkii qowlkii u yidhaahdo waxan waa banaanta iyo waxana ma banaana ma u bahantahay inaan qofkii aan weydiiyo maxaad daliil oo haysataa sida n marka hore laga duulo fatwo kasta waxay u baahan tahay daliil نعم. صوت أقف كمفتجاه ما أجو كجوابي كرا وحسن عدين وحين إن تصلحن نللي را عبد الله ابن المبارك يا إيه وحلا ويدي قرما إيه يا قفك وجوابي كرا قفك قرما مفتي نقو كرا مركز إذا كان عالما بالأثر أثر كودا كو حديثي سندي إنه يقن بصيرا بالرأي معنا qiyaaska iyo waxyaabaha qaabka cillooyinka culimadu isticmaala waxyaabaha ay diintu ku xiran tahay oo qiyaaska iyo waxyaabaha saas o kale qof aada marata u fahamsan waa inuu yahay macnaha kitaabkii sunnadi qof yaqaan qaabka diinta wax loogala soo baxanay yaqaan waxa uu ku jawaabah marka waa wax cadeyn u ahya muftigu sida asalkaa marka waxay tahay inuu muftigu daliilkiiba sheego lakiin waxaa u bannaan muftiga haddii maadaama la yiri dadka fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun oo ayaga ay ku filantahay sheikhow sidaas adaan sameeyey maxay noqon xalaal waay ama xaaraan wa ma haday ku filan tahay usas yira way bannaan tahay laakiin muftiga hadii la weydiiye daliilkeeda wa sida laga maaraanka wa in cadeyn loo hayo waxaan muftiguna waa inuu sheego waxaan daliilkoodii lakiin hadduusan qofka fatwada jawaabta diineed loo sheega haduusan kale oqoon wuxuu inay aayad yihiin yo inay xadiis yihiin xadiis mowduuca oo been oo nabiga lagu kabayo inuu yahay xadiis sax haduusa kale oqoon markaasoo kale in adilada ama daliilku uu yahay daliil qofka caamiga o waxba oqoon uusan si sahlan ku fahmi karin markaasoo kale xukunkii guud ahaan inuu usheega lakin hadii ay sahlan tahay qofka in lagu xiro kitaabkii sunnadii oo markuu su-aashii sheego

tusaale ahaan qarnigan aan joogno maanta culimadii waxa laweydiinayaa waxyaalo aan waktigi rasuulka ala sala salalam aan jirin marka fadwadaasi waa inay waaqica maanta ay ka tarjumeysaa sheka tusaale ahaan internetkii facebooki baa laga weydiinaya waxyaalo waxaadhici karta sheekaas in anula socon muftigaas aanula socon marka muhiimad intee la-ag ayay leedahay fadwada lafterkeedu inay la socoto waaqicay maanta waxa jira abu axmed su-aashaad a hadii aanan khalad ufahmin ujeedadu waxaan rajeynaa inay tahay fatwada sheikhu uu jeedinayo iyo bulshada uu la hadlayo aqoonta ay leeyihiin ama waxa ay ku dhaqmaan iyo fatwadu inay isleeyihin oaysan ahayn fatwo shaqo kulahayn waxaan tusaale ahaan marmarki qaarkood fatwada waxaa lagaa maarmaan oo qofka muftiga waxaa u wanaagsan oo laga raba Um in uu yaqaan xataa dadka tusaale ahaan um, waa inuu dadka yaqaan ciladahooda iyo sidaay dd warka u farsameeyaan siday warka udadaboolaan siday warka u qurxiyaan inuusan ahayn qof iskaga qaldamaya uh, warkii loo qurqurxiyo qof iskaga -qo qaldamaya oo iska jadboona wa inuusan ahayn tusaale ahaan uh, ninaas arrin sheegtay ama gabana ninkeedii soo dacweyday أنت وركي ده جست أو أو, او بس أنت عن حقيقة كم دم بيضة نن سيف لبود إنه صنخون ومركبة تورا ها وإنه مدة لبعض مسألة اللي ويدي حديد حرير لا لا ده هاي آية حديث صح. وحن أحين وحرير لا لا ده وحرير لا لا ده هاي عفماتك وحرير لا لا ده هاي علمتي كل بلشدة وإنه يقان وحن لجو يدينا هدوسن أقون كم جوابك أنا نمك منطقة كان لو حيرادين الحكم على شيء فرع عن تصوره إن شيء حكم صارته أو ترى وحي كدم بيضاء إن ظهرت أسجع أو كؤات صورة أو كل ما صور ما أو واضح أو أركت نك شيخها هذوس إنترنت فهم سنين أو فيسبوك أو قن أو وحيابها قاركود أوسن فهم سنين نك جوامه وإنه يرى حل يعدي أو ددي قان أو خبرة يعدي وحي مركي الله عدي كدب وأفيريو eshareecadii meeshay waxaanu ka geli karaa laakiin inuu isagu iska jawaabo ma lama ogola n maasha allah jazaaka allahu har sheekh sheekh waxaa badanaa aan maqalaa fatwo ama internet-ka lala cararayo ama adduunka lagu shaacinayo laleeyahay fatwadaas waxaa soo saaray caalam hebel ama sheekh hebel fadwada marka hore in la hubsado in qofkan loo tiirnayo ay ka timid muhiimad intee la eg bay leedahay waa lagama maarmaan in sheekh hebel ayaa sidaan yiri intaan la dhihin in la hubsado inuu yiri waa lagama maarmaan waxaa kaloo in la hubsado ay lagama maarmaan tahay qaabkee ayuu u yiri warkii ay ka tirsaneed fatwadu muxuu ahaa warka addii inta la jarjaro ee wixii ka horreeyey wixii ka dambeeya laga gooyo waxaa soo bixi kara war fool xun oo aan diinta u qalmin sheekh hebelna inuu yiraa aysan suurtagal u dhaweyn marka waxaa muhiim ah in la hubsado sheikhuu ma yiri halkuu ku yiri sidou u yiri waxaan inay wax cab yihiin ayaa lagama maarmaan ah haddii kale wiska noqon war aan la hubsan oowaxay soo hoosgeliye banti wax aan la aqoon oon la hubsan fatabayanu waa hasab in ay qofka u hubsado waxa uu sheegayo waa wax lagama maarmaan ama fatwa hanoqoto ama war kale hanqoto hada fatwa noqotoa waa kasii khatarsantahay warka kaleo dhan n sheikhana su-aal ba halka iigu taala oo ah haddii fadwadii a khaldanto xukunkama waxaa la saarayaa qowlkai sheikhu uu yiri miyaa khaldanaa tusaale ahaan wuu fadwaday sheikhii fadwadani waa fadwo jirta laakiin sida uu maca isugu aad aadiyay ma aha waa loo su-aal xumeeyay

شيخ دم بكم الحن حالا حال لغا ربا كليا إنو عدستو اه وحا قفكو ربا يو جدديس يو قف وحي الله شاقة يوكا جوابي كرا يساقو وان اختارو كلا اختارك هذو هدو واحد وح بانع وحا دي عكرة الدهو خلدان انو اقرو مانا اللي اذيكرو ان كمركز. مركز صح. لكن اه قفكي وبان بانتا وشاقة يو ama wax ka dhiman yihiin ama wax ku darsan yihiin sheekha u sheegay qofkaas ayaa dembigu ku dhacaa isagaana dembiga intiisa badan ay aadeen een maasha allah jazaaka allah kher sheekh una alfaadil sheekh su-aashana waxa ay leedahay ولا إن إن دعوتي محبطة محبدا إن إن شاء الله سؤاله إن وايدي فريهين خذت تلفونك إن شاء الله ونقص صوت شاشة إن شاء الله شدة يعني بردك قريهين سدوا كرتو إن إيميلك يا تويترك يا فيسبوك ونقص إن شاء الله ديري إن ما شاء الله إن إيميلك هو فتوى at somsat شيخ سؤال شو حيلاه حيلاه لقفة ضوضة كلية مدينته naam qofku hadduu u baahdo maanta inuu dhakhtar tago oo obiinan uu helo wuu tagaa haduu u baahdo inuu busines u galo wuxuu u tagaa dhaqaaliyahan marka waxaa fadwo la yidhahdo ma waxaa keliya laga fadwoodaa diinta mise haddaan utago nin dhaktar oo kaleeto aan obiinan weydin taa laftar keed waa fadwo ereyga luqad ahaan fatwa saan kusoo sheegnay waa cadayn caddeyntaasu marka meel walba ayay geli kartaa dhaqaalahay geli kartaa caafimaadkay geli kartaa arrimaha bulshaday geli kartaa wax walbay geli kartaa فتوى وليرا لغة أهان، لكن استعمالك أيه وح إن لا استعماله عدا أنت لحررت حكم شرقي أرمو إليه مركز سداس أوجد أيه لقد في عربك فتوى مركز ليرة قفك كما سكحتي صهري وحقه إن يتهي مسألة دينات الله رباه إن العدايو، لكن لغة أهان وال وسكمت جواب اختركم بحناي أنت دي سؤال ودي يمد الشيخ بحناء فتوى اللغة هل لكن استعمال كأي وحوبة تي إنه استعمال كليه لنا على جاء إيه ما شاء الله أه وحقت إنه بشرة أه سهرة أه لندن أه كسر دوا سهرة أهلان. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام السلام, السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله والله وحنا ربنا شيخ اسمه ويدي إن شاء الله

walaashaas wiilku ka jiran yahay ilaahay maaragtay dhibaatada iyo cilladda haysata ilaahay ha uga qaado caafimaad taman ilahay hausiiyo xagga weeseqaadidda haddii suurtagal ay tahay inuu qofku weesaysto ama loo weese qaado waa waxaa la rabaa in loo weese qaado oo qofkii uu isagoo daahir daahir ah oo dahaara dhamaystiran um, leh inuu salaaddii tukada laga rabaa

of hadduu meel banaana oo dhula iibsado oo doonayo inuu sii iibiyo mi miysa ka ka bixinaya inaa aaawabytaae dhulka la iibsado haddii loogu tala galay ganacsi oo loogu talagalay tusaalehaan in lasii iibiyo haddana wax kale lagu gado oo uu kamid yahay waxyaabaha inta lasoo gato haddana lasii iibiyo waxaa laga rabaa in laga dhiibo zakada loogu talagalay waxyaabaha ganacsiga loo isticmaalo wuxuu lamid yah tukaamada iyo waxa lamidka marka wuxuu waxaa lagu daraa maalka kale hadduu jiro oo qofka u haysto o uu ku ganacsanayay iyo dhulkaas bannaan ama dhulka dhisan oo ugu talagalay inuu sii gado waxay kamid yihiin waxyaabaha laga zakeynay wlaca maashaa maasantahay umurayaan kusoo dhowaaa barnaamijka

intay magaaladoo kala aadaan ama dana yeeshaan inay salaadii mela ku tukadaan waayaan sidaasna laga yaabo in duhurkiioo kale uuku tago oo casarkii ay ku gaaraan marka koowaad waxaan dadka kula talinaynaa in qofku uu ka taxadaro salaadaha oo haduu ballan sameysanayo duu meel aadayo xisaabta ku darsado marka koowaad waqtiga salaada la tukanayo iyo meesha uu ku tukanayo hadii uu marka tusaalhaan dan yeesho inuu sajaayad yar amawayarkutukado haysto isagoo weyse qaba gurigiisa ka baxo hadhoobito meel uun banaan inta helo ama dukaamada waaweyn okalemeelaha banaan o kale ama meel inta uun dhigto salligiisa salaadiis uu ku tukado haddii uu qibladii oqoon waayo inuu dadaalo oo qiyaaso meesha ugu dhow oosla qibladu jirto sidii uu ka badi waayena markaas uu tukado culamadu waxay sheegaan sida caadiga a salaadaha in laysku jamciyo lama ogolo laakiin xaalado yar oo hadii حالت قفك كت أي أذكتها يا أما الصورة الجلبة السنة نقول تكذب هدي مر مر كقارك قفك الظروف أذك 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 إيش مرتو تو أي علماء قيبي روح أي قبان إني بنانت هاي إن لودي سلاد لا يسكت جمعي لكن سيدا رسمي جاء إن الصلاة كانت على المؤمنين إن كتاب الموقوت سيدا سحرة صلاة دا والبابا وحيل هذا هاي وقت اللوجوي أو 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 مرك وقت كاس إنه لقته كذا واجبة قفكون كنا وكت حضر صلاة ديسة حدي, حدي اه أي مرحلة قف سن نبى سو أت كذا أذكتها تصالح علمت مرك تصالح كبيحيان اه قف كي اه نختاروا هكذا سوقات وحل يريد قف قل أوبريشن كيو جلي حدو الدهر هذا أنت قلب كيس كسيبة ووحد نكت صورة جلمة إلى عصر كي وحش عنايا مرك هسوك العلمت وحلين وسكون جمعنا

waxay leedahay seekana waxaan isticmaalnaa aaladda internet-ka siiba facebookka twitter-ka iyo text-ka marka wiil ayaan wada sheekeysanaa waxaa noo dhammaaday inaanu isku waafaqno inaan isguursano weli meherkii ma uu dhicin laakiin arrinta ah inaan isguursano waa arrin cad oo mataqaannaa abaan rajeynayno

lama ogolo inuu warku dhaafo warka sida caadiga ah la ogol yahay dadku inay iskula hadlaan oo in loo gudbo dad isqaba wararkii ay isdhihi lahaayeen lama ogolo sida hadda ereyada aan maqleyna oo kale qofkaan inuu swit yahay inuu swit ahayn goortii cadaalaheed lama gaarin markay dadku isqabaan ayaa qofkaanu macaankiisa iyo ficnaantiisa iyo jacaylkiisa inta la egyahay goortaas ayaa la ogaa karaa waxaa la rabaa ilaa guurka uu ka dhacayo oo meherku ka dhacayo inaan la isticmaalin ereyada noocaasa waa lays warsa karaa in lays guursado maxaad adigu rabtaa maxaan anigu rabaa maxaanan wada ogolen maxaan wada ogolna waxaas o dhan waa laga wada hadli karaa lakiin in loo gudbo in ereyadaas hoose la isticmaalo waa khatiir tusaalehan waxaa dhici karta maanta inay kala tagaan

dhowr iyo labaatan sano dhowr iyo soddon sano dhowr iyo toban sano wuxuu raadinayaa qof waxaan u sharciyeeya n qofkaasoo kale maxaa la gudboon qofka noocaasa ah oo tusaalehaan arin culimadii oo dhan intuu intaasoo culimo weydiiyey mael walba ku ca ay kucadahay inay xaaraan tahay hadduu raadinayo qof tiraa waa xalaal hadduu qofkaas xataa helo xalaal wuxuu u noqo mayaan isaguna noqon maayo qof xukun sharciya raadinaye ee wuxuu noqonayey waxa naftiisu rabto qofraqof raadsanaye ayuu noqonaa sidaasna waxba ugu xalaaloobi maayaan waxaa waajibku ah in wixii naftiisu ku degto oo culimmadii ay isla ogol yihiin oo xaaraan hadday tahay ama xalaalta inuu taas raaco ayaa laga rabaa laakiin inu waxa naftiisu rabto inuu raadye kali ah oo maantao dhan dadka kala dabo wareego taasu diin raadsi maahan eewaa qofku dan uu isagu leeyahay oo uu rabi lahay inuu rinji diineed marsado aayey noqona ma noqonay wax ilaahay loogu dhowaanayo wallahu aclam maasha allah walaalayaal daawadayaal barnaamijkeenii maanta ee fadwada ama su-aalaha jawaabaha culimada intaas ayuu kusoo gabagaboobay waxaan u mahadcelina allah subxaanahu watacaalaa eewakhtigaana siiyey waxaa kaloo isna sharaf mudan uon umahad celinayaa sheikheena dictor cuhmaan cali faarax oo nagu soo boqday stuudiyaha magaalada birmingham intaan ku kurmi doono jimcaha dambe barnaamijkan oo kaleeto waxaan idi lenahay asalaam عalaيkum waraxmat اllahi tacalى وabarakatuh